produce gowda ku shaqaysa shaqada adag tahay in ay gowda qabato ama sanin jiraysan ba booyo gowda ku jira shay yahas in midna goobtan ay ka shaqayso waxay shaqada mid weyn ku soo gashay in ay caawiso xajiyeeda taas oo dhalisay in ay noqoto xirfadle ayadu gacanteeda ku shaqaysata hadaba waxaan ku booqanay goobteeda shaqada iyadoo ku guda jirta shaqo maalmeedkeeda shaqada goomista walaal taayiradan iyo waxaan baas sameeyaa halka taayirada bajajka gaariga waa sameeyaa salaam aleekum magacaygana ku bilaabay firdowso shaqada walaal goomista ka shaqaysataa naa haa intani daruf minnay u laakin haa jeclaystina ka shaqeeyo ما والله شقادة عن مكاسي الله فيريا شقادة قوالو مليا لكن مركا لحقشد واشاقه فضو واكا مركا لحقشد واشاقه فضو لأنك قفت قلتو في أم لينا شقادة قنا يتاين ما شاء الله لكن واشاقه فضو ما شاء الله والله وحكا لكم من ملا لكن ضد فرابة ما بحاجر مركا ماشا فلسيت كلية يعني كل خفق الدمر كماشا كشقينا محور يا هاي هي كلين ما شاء الله دكتور وركودا waxba ma iga galay laakiin yaa sabab ma igu makalfin walaal taas ka jecelaysan ka shaqeeyo yaa ma i wax sabab ay igu makalfin ana jecelaysan ka shaqeysta shaqada goomista walaal taayiradan iyo waxaan baas sameeyaa halka taayirada bajajka gaariga waa sameeyaa ma sha Allah laakiin shaqo ceeb ma aha yaa aniga shaqada odaygaaga iskale ma sha Allah asuulay odayga shaqo halkaas buu aaday shaqada labaad ah shaqada labaad ah ha ma sha Allah meeshaana u sii haya ma sha Allah adiga u furantay meesha adiga u furantay laakiin hadana u sii joogo oo ugu sii shaqeeyo ma sha Allah markoo yimaadaan ma ka soo shii saacad oo qabsanaa ma sha ma walaal shaqooyin kale aanay qabto ma jiraan shaqooyinkan aheen asba ahay meel baad deganahay gabar baa heesta haa maashaala gabar ina gabar maashaalo isays karto haa gabadha waa gabar yar oo afar jir ah guru maashaala gabar walaashay baa ii heesa haa haa gabar walaashay baa ii heesa ayada ugu soo tagaan aanu maanta shaqadaana iska imaada kasha shaqeysta marka odayga yimaadana odaygaygu waa isla qabsana asan shaqo dalwaad buu aadaa dalwaad baa loo kaxaystay wallahi dumar badan ka shaqeeyo ma aan arkin laakiin dadku waxay u maleeyaan shaqada inay shaqo oo ay tahay shaqo wanaagsan inay ahaanin may tan kaliya ka shaqeeyay mid kale wili kama shaqeeynin ana ka shaqaysto odayga ugu dhiirigeliye haa marka qadada u keeno oo kale ba shaqada faraha la gali jiray amka faraha la galo wuxuu dhii jiray shaqadan iska daa oo kale maxaa dhii jiray may ma deenaya marka qadada keeno ba shaqada faraha la gali jiray marka dambe wuxuu arkana shaqadii faraha ku la jiro wiilba maasho ugu tagaa wiilki baa la yimaadaa shaqadii la qabta ina shaqadii qaba kar markay arkana shaqo kale u raadsade laakin wuu yimaadaa wuxuu imaadaa si meeshii soo ka qabta ko imaado oo kala ani waa la qabta ma ka ma sha Allah wallahi shaqada waxni waa taa malaha gabdha waxaan dhii lahay wayna ragina garab istaagteen ala xamaalatin wala shaqeysateen shaqadan shaqo ceeba ma aha waan ka ina garabkooda isteen nimkooda garab istaagaan oo ay la shaqeystaan ay dhiirigeliyaan ragooda wixii ragii qabtaan dumarkan way qaban karaan haday isku dayaan waa taa gabdha intaas ka kula talin lahaa inay ragooda garab istaagaan ee la shaqeystaan rag marka la shaqeynayso dhiirigelin bay ka qaadayaan Soomaali haaka inay dumarku qabtaan shaqooyinka qaar ayaa ah arrin dhif iyo naadir ah fardowso waxay rumaysan tahay in dumarku qaban karaan shaqo kasta oo ragu qabtaan waa Brandon Tune TV iyo Radio Dalsan gaalkacyo
si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Bay ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali MBIN-kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta